golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa si aqlabiyad leh u meelmariyay qaraar lagu bedelayo howlgalka taageerada qaramada midoobey ee unsom waxaana laga dhigay howlgalka kumeelgaarka oo lagu magacodiray untmis dhammaan xubnaha golaha ammaanka ee toanka xubnood ayaa meelmariyay qaraarkan harnaanka kalguurka ee labada howlgal ayaa bilaabmaya oda novembar oo ku beegan sabtidaasoo aadan sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobey undmis ayaa diirada saari doonta taageerata galaguurka soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dowladnimada iyadoo lasii wadi doono dadaaladii unsom laakiin la waafajinayo baahyaha cusub ee dalka waxaa la falayaa in waajibka howlgalka cusub uu ku jiro in la taageero amniga dowladnimada iyo horumarinta soomaaliya iyadoo dalka uu ku guda jiro dadaalada lagu doonayo nabad waarta iyadoo weli ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin amniga iyo xiisadaha siyaasadeed tanii markii hwlgalka uu bilaabay aokii waxa ay gacan ka geysteen hanaanka federaaleynta soomaaliya waxaa kaloo ay kaalin ay ku lahaayeen dowlad dhiska amniga iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha howlahaas in badan oo ka mid ah hadda ayey qayb ka ahaayeen sida xoojinta nidaamka federaalka dhamaystirka dastuurka iyadoo loo marayo wadatashyo ballaaran iyo dib u habeyn qaybaha amniga iyo cadaalada soomaaliya arimaha kale ee waaweyn ee xafiiska kaalinta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah ukalo dabqaadidda dhinacyada siyaasadda soomaaliya marka uu dhexmaro khilaaf siyaasadeed xiliyada kaalintooda muuqato waxaa kamid ahaa marka doorashooyinka heer federaal ama heer dowlad goboleed la qabanayo markaas oo dhinacyadu ay u sameynayaan kulamo xal looga raadinayo isjijiidkooda siyaasadeed هولغالكا واحو كاكو بايا هاي هيا دوكا لو دوان او كاشاق ايا رين عايدا سياسة دا لاقالا هي امنيقا ايا دو لاكاشان ايو هاي ذا ها دولادا ايو رادا برشا ارتيان مودشو اسو ويري قولة شانقا دوني دا عصريقا ما مولا ابكا دها بلاس نور المال ميت كاقا ماليا دي هده كلاسو دقاب بلاي ستور ابكا دها بلاس